howlgallada iyo qorshayaasha dowladda Soomaaliya ee ka dhanka ah Al-Shabaab ayaa bilihii ugu dambeeyay la diiwaan geliyay in dhinacyo badan ay ka saameeyeen argagixisada oo sanadihii la soo dhaafay aan la kulmin culays la mid ah midka hadda saaran. Muddo ku dhow shan sano ayay Al-Shabaab isaga jireen jawi u muuqda is-abaabul iyo dhaqaale samayn kadib markii ay meesha ka baxeen howlgalladii ka dhanka ahaa oo dowladdii xilligaasi ay uga mashquushay dhinaca siyaasadda. Hase yeeshee dowladda cusub ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku duuleysa awoodda ciidanka xoogga dalka iyo kaalinta hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA oo afartii bilood ee lasoo dhaafay uu ka muuqday isbeddel weyn ayaa durbadiiba guulo la taaban kara ka soo hooyay dagaalka argagixisada ee weli soconaya. Saddex jiho oo ay bartilmaameysatay dowladda ayaa la aaminsan yahay inay sabab u yihiin guulaha hadda la gaaray, waxaana dhinacyadaasi qayb ka ah dagaalka tooska ah, xayiraadda dhinaca maaliyadda iyo bartilmaameysiga horjoogayaasha ugu muhiimsanaa kooxda. Inkastoo dagaalka hadda socda bilowgiisa uu ka yimid dadka deegaanka oo uu ka ilaaday dulqaadkii kadib markii ay bateen tacadiyada argagixisadu ay kula kacaan shacabka, haddana dowladda Soomaaliya ayaa fursad u arkaysay in lala jaanqaado isbeddelka yimid iyada oo markaasi kadib u howlgashay dhinacyada ugu muhiimsan oo ay ka mid yihiin kow, in la curyaamiyo ilaha dhaqaale ee kooxda. Xarumo ay argagixisadu ku qaadi jireen dacwadaha oo ku yaalla waddada xiriirisa degmooyinka Balcad iyo Afgooye ee gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose ayaa la burburiyey, waxaana halkaasi la sheegay inay xudun u ahayd dhaqaalaha ay maleeshiyaadku ka qaadaan dadka Soomaaliyeed. Arrintaas waxaa la sheegay in markiiba ay keentay in Shabaab ay dareemaan culays dhinaca dhaqaalaha ah, waxaana halkaasi ku istaagay dadkii u xukun doonan jiray oo ay kooxdu dhaqaale badan ka heli jirtay. Labo, waxaa la qaariijiyey mid ka mid ah hoggaamiyaashii ugu muhiimsanaa Al-Shabaab, dhaxal sugihii hoggaanka argagixisada Cabdullaahi Nadiir oo lagu dilay weerar duqeyn ah oo ka dhacay meel u dhow Jilib oo qiyaastii 370 kiiloomitir dhanka koonfur galbeed kaga beegan magaalada Muqdisho. Tallaabada lagu qaariijiyey Cabdullaahi Nadiir waxaa khubarada amnigu ay sheegeen in kooxda ay ka dhex abuurtay jahwareer maadaama uu muhiim u ahaa qorshayaasha Al-Shabaab ee lagu dhibaatooyo dadka Soomaaliyeed, iyadoo arrintaasina ay cabsi horle ku abuurtay hoggaamiyaasha kooxda oo markasta bartilmaameed u ahaa dowladda Soomaaliya iyo saaxiibadeeda caalamka. Saddex, gudaha Muqdisho waxaa gacanta lagu dhigay guryo waaweyn oo ay Al-Shabaab u isticmaali jireen isbitaallo, garaashyo iyo kaydka hubka, kuwaasoo ku kala yaalla degmooyinka Yaaqshiid, Heligwaa iyo xaafadda Oodweyne oo dhammaantood ka tirsan gobolka Banaadir. Xarumahan waxaa la sheegay inay muhiim u ahayd argagixisada oo ay ka soo abaabuli jireen falalka ay ka fuliyaan gudaha magaalada Muqdisho. Howlgallada oo weli socda waxaa sidaas oo kale la aaminsan yahay in duqeymaha diyaaradaha dagaalka dowladaha Turkiga iyo Mareykanka ay wax weyn ku soo kordhiyeen. Inkastoo hadda howlgallada ugu badan ay ka socdaan gobollada Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo Galgaduud, waxaa la filayaa dhowaan in howlgallada ay ku soo biiraan dowlad goboleedyo ay ka mid yihiin Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Jubbaland, halkaas oo saacadihii ugu dambeeyay laga dareemayay is-abaabul ay hormuud u yihiin madaxweyneyaasha Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Jubbaland. Deegaanada Jubbaland waxay ka mid yihiin meelaha muddada dheer ay gacanta ku hayeen Al-Shabaab, waxaana halkaasi la sheegay in xarumaha ugu waaweyn ee maleeshiyaadka oo ay ku sugan yihiin horjoogayaashooda ay yihiin deegaanada gobolka Jubbada Hoose iyo sidoo kale Jubbada Dhexe oo ka mid ah maamul goboleedka Jubbaland.